بسم الله الرحمن الرحيم كل تو عن أولا سلام ما با خيارته هو ده نلاص وطلق الو سي بي وحن كسر الو تبرامج كارا أو أنا كوي جدو نو سعر برك كتير سمال لنا كاسو سامي كوي شدد يدو يبع برامج كان وحاي جل قيب كلا يا إسلام كان أنا دون يأين الكسر مرتقى نو سؤال لنا كان الكوي دين دو نو بقال يا عبد الرحمن محمد إبراهيم أو أن شعله مركور سنة سودوي إن واندوهي إن أديجي بحر سي بي تي فود ماتنتين واندوه عبد الرحمن وبرسي كوبان وامحي السعر برا إن أرض السعر برا مركز لقاها ليو إريادة وقوف وضوط إي عيد كسين لقوفها مكرتها وحوي إن قوف كان أود دي سوح يبسوا هواشو دعضو أود دن أولا يهي إنو وحي يبسوا وانبا كير ألاب تسوقتها لما كان ألاب تسوقتها اللي قاليو دي نوع عيدو طفاق خوية مادو أود دي سينا مكفين سو لعت أود سو لعت شيء كويس كوشرت لعت شيء كويس كوشرت أيامين وح أقولين على قيمة سوق أي كم رأسي علبت أيامين وشري مركب مركب سوق خاص علبت شيء غريب ده أودي سكشف هنا خاص بس رأسي مركب أمر كذا كيس ده كله دوا ده تيو كرهور تاني ده كقارو حيوار كيان إني نقول دي بعثت سوق غارنا وحيو فضل سنة يام ده كقارو هو سوق شوقي أوهي awood dadkan xogsatada awood jeebka hoos u sii dhacaysa marka saba jeebkooga iyo hantida jeebkooga ku jirta aad wax uga siyaaranaysa in wax ay u goynayso dadka qaarna de wali ma isoo gaarin oo wadabaqad dhexe oo wali wadabaqad dhexe in intooda ladan iyo dadka tabaqada sare oo kalena iyagu ma dareemayaan oo haddii ka hadasho waa dadkan warkayba de waxyaabahan inay waxyaabo iska mala awaal oo kale iyo ay iska yihiin markaynu ka hadleyno sicir barar kala duwan yihiin oo ma jiraan qaabab kala duwan oo ay sicir bararadu ku yimaadaan guud ahaan ha way jiraan saddex ba waliba marka la aqoonaynayo kala saddex qaybood baa loo kala saaraa qayb waxa weeye alaabta suuqa ku yar mar haddii Soomaaliyeenaba alaabta suuqa taala baa yar dabadeed dadkiina dadkuna waa intoodii lacagta haysteena waa intoodii marka dadku wax isku dayayaan waliba dabaqada markaas kala wax la dabaqada sare iyo dabaqada dhex wax isku dayayaan alaabtan intee ay walba keenay jireen kii ibsan jireen inay iibsadaan marka qiim wax markaas kala abuurmaya kuyugiba in kuyugin baa alaabta ku dhacay oo dadkii baa aad ugu soo jaamgaroobay dadkii danyartii oo rabaan dabaqada sare oo rabaan dabaqada dhex oo rabaan marka qiimihi baa la dalacmay alaabta maadaama dalabkii soo batay marka alaabta waxa iibsan kareen oo qiimihi dalacmana dabaqada sare iyo dabaqada dhex waliba wax isku dayaan markaas oo kale intay iibsanayeen in ka badan maadaama aad wax ku yartahay dibadda dabaqada hoose maxaa soo haraya alaab yar oo qiimo qaali ah marka jeebkoodu wuxuu u jaraya intay haysteen in ka yar maadaama alaabtu qaali yihiin midina waxa weeye alaabtan marka ay suuqa imanayso kharashka ay ku imanaysaa badan salaan waxaan sabalay jeen buu maraa salaan ugu horeyn marka in haddii nimciishada kala salaayno marka la beerayo dadii xaramaynta iyo maxay deen baaqbaaqadii beerta qodidii kharash bay maalaysaa ilaa ugu dambeyntii soo gaarayso mana kharashkaas qaaliyooba oo kan imkay inaga haysto kale tusaale ahaan waxa qaaliyoobay kharashii containerada kale waxa qaaliyoobay shidaalka isna kharashka waliba shidaalka iyo waxa la yiraahdaa iyo cuntadu waa wax isku maran oo markasto shidaal haduu qaaliyoobaad maqasho waxa qaaliyoobaya cuntay soo ta filtrlaterka waa ku xidhan filtrlaterka qaaliyoobay iyo filtrlaterada production ku qaaliyoobay gaadiidka oo shidaal isticmaalay kan qodaya allahu musta'aan ay kan goynayay majiinadan goynayay majiinadan haramaynaya gawaarida soo raya maraakiibta soo qaadaysa waxa soo dhama shidaal ku xidhan marka markasto cost of production ku kaco ama kharashkan wax lagu soo saaraya isna qiimaha kacaya waa kan markay imkayna haysta oo de alaabtiiba imka containeradii waa qaaliyoobay number 2 waxa qaaliyoobay allahu musta'aan ay shidaalkii kuwaas marka waxay ku keeneen in saameyn midna waxa weey siyaasad xumo iyo maamul xumo ama maareyn xumo ka timaada dawladda oo tusaale ahaan in hadii lacagta suuqa taala ee bangigu maamulo iyo kharashaadka dawladdu bixiso hadii ay ku jeen go'sanaan waayaan xaalada dhaqan-dhaqaale ee suuqa iyadna sicir barar bay in keenta haddana si fudud saaleyno kale in allahu musta'aana kalimka sicir barar baa jira raashinkii waa qaaliyoobay inaga raashinkeena ciidanka waxaanu ka dalbanaa dibadda oo raashinkeena ciidanka wax laga soo iibiyo waa bariiska iyo baastada iyo kalluunka dibadda laga keenay saliidda haddana dawladdii bankii waa jaalay iyo bankii xaxay banan badan bay maamushaa dawladdu waxay wadaa inay bankan ka soo saarto ugu yaraan raashinka ciidanka oo wasaaradda beeruhu inay nagu filnaato inay allah musta'aan ayay maadaama iyadu bankii maamulayso inay raashinka ciidanka in ka soo saarto maadaama raashinka kala dunidu qaaliyoobay marka ciidankan xagga raashin jaban ka helaan dhinac kalena ay u noqoto dhiirigelin bulshadii kaloo beeri ka soo jeesto iyadna ay allah musta'aan ay wax soo saar u noqoto
marka waa saddexdan noocbu ku yimaada sicir barar in qiimaha macaashada oo sii kordha saameyn noocaha ayuu ku yeeran karaa bulshada xaaladda dhaqan dhaqaale ee bulshada no waxyaabaha uu ku yeelan karo in waxa ka mid ah tusaale ahaan markasto qiimahan sii kordho awooddii uu qofkani wax ku iibsanaya baa shidhamaysa tusaale ahaan dabaqada hoos hoos haddii iyaga waa toogu daran oo waxaa la yidhaahdaa iminka world bank iyo fow iyo markay ablaablaynayaan dhaqaalaha waxyaaba dhan wax ka mid ah waddamada dhaqaalahoogu liito dabaqadooda dhexe dakhliga soo gala 160 ilaa 80 waxay ku iibsadaan cunnadooda inta kale noloshooda kale ku maareeyaan marka waxaana hadduu ku qaaliyoobo maxaa kordhaya dakhligii ay ku iibsanayaan cuntada kharashaadkii ka baxay cuntada kordhaya marka meesha maxaa laga saarayaa u ka baxaya waxyaabihii kale ee maxay leenay rabitaanadooda ahaa hadduu qismaad ka saa hadduu ahaa kirooyinkii guryaha wixii dhama meesha ka baxaya marka dabaqadii dhexana in yar dabaqadii hoosana wixii iibsanaysa baa yaraanaya marka haddii wixii iibsigii dadkan yaraado maxaa isna yaraanaya alaabtii dadka imanaysaa yaraanaya oo dadkii bakhaaradii raashinkan iibinayay de markay arkeen dadkii wax iibsi ugu yareeyey iyagana raashinkii iibinayay bay yaraynayaan marka halkaa maxaa ka xidhayna cashuurtii dowladda bakhaarkan wuxuu macaashaa la cashuuraa shaqaalaha uu jooga la cashuuraa bakhaarka shaqaalihii fadhiiraya ugu dambeynta markuu day arkay inuu suuqiisa isdhamay macaashkiisiina hoos dhamay shaqaalihiisiina hoos dhameen dowladdiina xagga cashuur baa ka baqata dhibaatada weynna waxa weeye mushaharadeenna dadkiina wuxuu badsanyahay waa shaqaalihii xoogsato xoogsatadan dakhli maalinlaha soo gala shaqaalahana mushahar baa soo gala billaha mushaharkan iyo yoomigan ay dadkan helaan lama karo xaaladda sicir bararee dalka jira oo haddii laysla korin lahaa oo ay tiri lahaayeen tusaale ahaan imika ururo u dooda shaqaalaha iyo xoogsatada waxay ku qasbi lahayen in la yidhaahdo wardi qofkan xoogsatada iyo qofkan shaqaalaha maadaama sicirkii kordhay isna mushaharkiisa loo kordhiyo suu qofkii suuqii isaga celin karo laakiinse maadaama qofkii awood dhaqaale oo dheeriyo suuqii isaga celiya aanu lahayn wuxuu dhimayaa wixii suuqa ka iibsanay wuxuu dhimayaa rabitaanadiisii kale wuxuu dhimayaa allahuma sacaana sala qofka ad xitaa tagsi raacsiro dhigoyo kale bas buu raacaya baska aduu qaliyo qofka uu lugaynaya marka taasi dad badan oo dhaqaalahan circulationkan wareegan dhaqaalo uu u wanaagsanaa baa dareemaya xumaanta suuqa dabeed dadkaas markaa waxuu badnaanaya inay suuqa ka baxaan dowladdiina ku cashfuur dheesho markaa waa sababaha loogu baahan yahay inay dowladdu siyaasado fiican keento miisaaniyaddu sanad kasta way korodhaa kasoo kow lacagaha dunida ay nagu caawiso dakhliga somaliland ee soo xarooda ee kasoo xarooda markaa cashuuro waxaa jira dad badan oo qaba in haddii cashuurta ay kordhiso dowladdu in ay saameyn ku yeelanayso miciishada kordhaysa ama sicir bararka laftiisa maxaa ka jira arrintaa horta haddii dowladdu cashuurta kordhiso ha saameyn ku yeelanayaa sicir bararka laakiin ta jirtaa waxay tahay horta xukuumaddu awoodu ma leh inay cashuur kordhiso waa awoodaha baarlamaanka baarlamaanka uunbaa uu yahay inuu allah mustacaanayay cashuuro kordhin karo tusaalan cashuurteenna waxay ka kooban tahay ta kastamkao kale haddaynu eegno waxna waa faaliyuga ama allah mustacaanayay xadiga la rabo in laga cashuuro alaabta waa qiimaha la rabo in alaabta qiimaha alaabtan taagan tahay la cashuuraya waxna waxa weeye xadiga laga cashuurayo qiimaha dawi qiimaha waxay ku dhigan tahay alaabta qiimaheega oo taas de alaabta qiimeheega ku xidhan ta cidna ma jaangoyso midna waxa weeye xadiga laga cashuuraya ama birsadajka ama riidka marka taasi baarlamaanka jaangooyay waxaa riid cashuura ku dhacaya alaabta tusaalan alaabta waxaa ku dhaco kale sagaal riid oo kala duwan sagaal cashuurood kala duwan baa ku dhaca sagaalka cashuurood xadiyadoodu de waxay ku yaalaan shuruucda baarlamaanka o ansixiyeen marka dawladdu intay tima xukuumaddu intay timaado oon waxay isku kordhin karto ma aha laakiin haddii miisaaniyaddan korodha waxayna korodha waxa weeye taga spaceka ama baaxadda cashuurta dowladdu kordhisa tusaale ahaan ganacsiga uu kordhayaa dowladna cashuurta bay kordhaysaa meelo badan inay cashuuri jirin bay iminka dowladdu rabtay inay gaadha inay cashuurto dad badanoo cashuurta sida loo cashuura aanay ka turjumayn dakhligooga baa la rabaa in la kordhiyo heerkii la gaarsiiyo laakiinse dowladdu intaan ogahay siyaabaha kale ku saameyn karto imika cashuur koran dhacay oo kale oo si toosa lagsan si dadboon dhacay waxay noogu dambeeyay inta horta xukuumadda jirto cashuurta hoosay kordhisay ma jirto laakiin 2018kii bartankiisii xilligii wasiir yuusuf wasaaradda allah mustacaanay maaliyadda joogay baa waxaa dhacay sarifkii sarifka alaabta waxay ku qiimaysan tahay dollar buugga tacriifadana dadkana invoicekooga laguma cashuuro dadkana invoicekooga laguma cashuuro oo waxaa lagu cashuuraa xeerka wuxuu dhigayaaba tusaale ahaan xeerka customka qodobka 73 qodobkiisa 20aad in ganacsada lagu cashuuraya invoicekooga
waliba in fooyashkan sida lagu cashuuray nidaamiyay martaayo qodobka soddonaad iyo koobiyo soddonaad baysna sheegay laakiin weli qanacsatadeenii in wasiirkuna wareegto bak soo saaray 2019 dabayaqadeedii qanacsadeenii waxaad moodaa weli inaanu hoggaansamin oo malaha farsamadii iyo wixii baa weli socota marka waxa lagu sii cashuuraa qiimo go'anay buugga tacriifada ku yaala wasaaradda maaliyadda dejis marka horta qiimahaasina ma kordhin inta xukuumadda jirto waan ogahay xagga raashinka marka la eego laakiin waxa kordhay waxa weeye sarifka doolarka maadaama waxaan doolarka ku qiimeysan yahay shan kun buu ahaa 2018 wixii ka horreeyay wasiir yuusuf baa xilligiisii wuxuu sameeyey inuu 7 ka dhigo maadaama xilligaas sarifka doolarka wuxuu marayay dhowr 11 kun ku dhawaaday in sarifkii 7 kun laga dhigay wuxuu saameeyey inuu 400 40 cashuurtii markii kor u qaado 400 40 shay kastoo la cashuurayay 400 40 mudallaan sarifku soo dhacay marka dawladda kamid dabay imanayna cashuurtii soo rido wada maadaama sarifkii 19,900 soo dhacay 8,500 yimiday in 7 kun wax laga soo rido way qumanayd in tiina allah musta'aanaya ilaa hadda in ma ay dhicin marka cashuurta korodhay waa tawan tan kale dawladdu beeskeeda inay kordhisay mooyaane cashuur kale toos ay kordhisay ma jirto cabdiraxmaan waxa jiraa marmarka qaarkood marka sarifku uu kor u kaco sida 2000 iyo waqtiga wasiirka hore uu joogay wasaaradda maaliyadda markasta oo doolarku kor u kaco maciishaduna way la kordhaysa laakiin markuu soo dego waxa laga yaabaa inay maciishadu hoos soo degin maxaa iyada sabab ah taas horta waxa uu sababa alaabtana waxay ku qiimeysan tahay markasta oo doolar alaabtana noo imanaysa markasta waxay ku qiimeysan tahay waa doolar marka qanacsatadu qiimaha doolarka ay ku joogto bay rabaan in laga siistayoodo cash soo da cash ku celinayaan alaab kale ku soo iibsanaya marka kaasi marku isa soo dhimo dawladdu waa shaqadii wasaaradda ganacsiga ahayd inay allah musta'aanayay la socoto oo jaangeyso in qiimaha alaabta oo la socoto sarifko kale sarifku kan dalkeenu kariya maaha ka dunida oo kale iminka tusaale ahaan in markii world bank warbixintiisii ugu dambeysay in november 2020 iyo haddii aan eegno doolarka qiimihiisa hoos buu dhacay marna 6% buu hoos u dhacay 20 bay ahayd marna 11 kiina 9% buu hoos u dhacay marka waxay yaraaday awooddii doolarku suuqa wax kaga goynayay marka taas maxay keenaysaa inay qanacsatadii maadaama awooddii suuqa doolarku xoog inay yaraaday shilinkii kordhiyaantii maadaama awooddu suuqa doolarka xoog inay yaraaday laakiin weli inaga waa sidii wasiirada konsultee 100 u baa ka doorin inoo qiimeysan laakiin dunida sidaa kama imika waxaad moodaa wadamada ay wada qanac jiino kale dacaysiina kor soo yarkacday timar ay kana ay hoos yar socoto in yurada iyo banko kale inay xoogaa in ka yara sala mareen in timar ay kan xitaa gudaha mareekan dhexdiisa inay lacagtii mareekan ee qiimo dhaceedii laga dareemayo marka ninkii qanacsatay wuxuu ku dadaalayaa markasta doolarkan alaabta ugu qiimeysan lacag cash u dhiganta inuu dadka qaato maadaama wuxuu dalka marka la joogo dabaqada hoos oo dhinaca cash wax ku iibsataa dadka aad baa dhibaato dareemayaan oo dabaqada hoos marka wax laga iibinayo waa doolar marka xukuumadda ay ahayd inay nidaam kale tusaale ahaan lacag kale inagu wareegi karnaa yurada xoogaysta yuro inagu wareegi karnaa boonka xoogaysta boonba inagu wareegi karnaa marka nidaam kale oo loo wareegi karo in la raadiyo ma jirtaa qaabab kale oo dadban oo ay baarlamaanka Soomaaliland aan soo marin oo markaas ay xukuumaddu cashuuraha alaabooyinka soo deganaya ee dalka dhimanaya ay ku kordhin karto haa way jiraan midi waxa weeye salaan hadday markasta miciishadu ma ku koobnaano miciishadan qiimaha ay ku fadhido ee allah musta'aanaya ay faaliyuga wax maamula wasaaradda maaliyadda marka faaliyuga wasaaradda maamulaysa hadduu kordho ay tusaale ahaan in kabdada bariijko kale waxay ku qiimeysan tahay cashuurteedu waxaan u badinayaa 9.4 baa u qiimeysan tahay wasaaradda maaliyadda in kabdada daqiiqda kontu kg waxay ku qiimeysan tahay haddaanay khaldanayn 8.5 kabdada sankarto kalena haddii aanay khaldanayn waa 10.16 marka qiimaha ay dowladda u qiimeysan tahay taasi wasaaradda maamusha maadaama ganacsiga aanay infoyskii keenin iyagu wulan ugu idee nidaamkii infoyska aan weli qanacsatada iyo xukuumadii weli wada hadal uga socdo intaas uu qiimeysan tahay marka kaasi hadii uu kordhin karta laakiin xukuumadda waxyaabay amaanta ku maanta kale wax kamida for the last 4 years inta aan ogaa taariifadii 2018 iyo taariifadii 2020 intaan la soo on ka warqabo ismu bedelin qiimahaas laakiin waxa isbedelay waxa waa sarifkii sarifkaas kale baarlamaankii isaga muu marin oo 5,700 laga dhigo oo qiimihii cashuurta 2018 hal mar 400 kordhisay de wax baarlamaanka malay ma ahayn oo wax saarad wareegto wasaaradda kusoo baxday in uun bay ahay marka kuwaas kale baarlamaanka mar lagsay weli waxay dawladdu samaysay oo ka duwan sarifka
oo wali dawladdu ku talaabo ku qaadimay jiro oo dadayn eegno meedada British dunida ka qaliyoobay oo shaqada dunida ka qaliyo dadka buunta wada jigiska waa kiirada jeelaga yaa waxa tusay dhaama koor laakiin wali dawladdu ku wi kordhi oo maxay ku tabtadan bari socorti maxay ku timaada dadka deerbara waa laga yaabaa in ka qaalisanaato laakiin waxaan u badinayaa in xukuumadda dayada dadkeeda dhowreysa laakiin tan sarif kun baayna dhibaato ko sarif keenay soo jibiso baayna aad wanaagsan aan abdulrahman waxa jira aan taariifada korreysay shirkadda DBL ee dadka deerbara magal maamusha sanad bishii January ee sanadkan aan ku gudo jirnay 2022 aan taariifadaasi ganacsadada wax kala soo dagtay dadka magalada deerbara badankood way ka cawdeen marka taariifadaasi cusubi ma la oran karaa waxa qayb ka tahay sicir bararka ee ka jira ama kor ku camaysada ee dalka soo gashay in horta guud ahaan haday aan isugu guud eegnaa oo maciishada ka soo kamay alaab kasta taariifada loo kordhiyo waxa weeye handlingkii in dujinta alaabta marka dujinta alaabtu waxa containerka in 20 feet kana waxba lagu kordhiyo sanan waxaanu badanayaa waliba in 40% meelaha inay hayd ilaa 48% inay hayd baan u badanayaa roughly in lagu kordhiyo in 20 feet ka 40 feet kana waxaa kordhay around 35% in alaabtan kale in bulkiska maraakiibtan iyo bulk containerska ay wadaan ama general cargo gaara waxaa iyagana lagu kordhiyo baan u badanayaa 50% marka guud ahaan alaab kasoo dagan kasoo dagan sida qiimeeyay saameyn ku yeelanaysa laakiin sidii Allaahu mustacaanay wasaaradda ganacsiga ino sheegtay in waxii ilaahdeen quuto daruuriga oo dhan ama maciishada oo dhan waxay ku yiraahdeen in dib wax ku heshiyeen inaan lagu kordhin inaan saameyn taariifadan korodhay marka haddii taas run noqoto kale maciishadii saameyn ku yeelan mayso maciishada inteedun bay ahaani laakiin sa Allaahu mustacaanay hada alaabii kala dhan iyaga deeqimuhu in uu la kordhaya laakiin si maciishadii taaban meesha haday sidaa wasaaradda noo sheegtay laakiin waxyaabaha kale jira wax kamida DPL in intii ay timiday raashinka oo kale tusaale ahaan daqiiqda in sonkorta bariiska alaabaha kalena sida sibirka looxa garaydka waxaas kale waxay ku iman jireen maraakiibta waa laba nooc maraakiibna waa maraakiib qaada in containerro maraakiibna waa maraakiib xanan leh ama dushooda wax la soo saaro ama khan gudaha ku yeeshaan oo loogu ta kuwa gudaha dusha kale waxa la soo saaraa looxyada garaa'idka waxyaabahaas kale khanka gudahana waxa la soo dhigi jiray sonkorta bariiska daqiiqda waxyaabahaas kale marka kuwaas waa uga jabnaayeen marka la eego containerka DPL waxa ku xisaabsanaysa TEU oo si sanadlaha imisha TEU ay sanadka soo kordhay soo degay DPL markay timiday qorsheega waxaa inay 4,000 TEU dadka ka xayso 15,000 TEU gaarsiiso sanadkii dhaweeyto imigana waxaan qorsheynayaa 15,000 TEU ka kaxayso 2,000,000 TEU gaarsiiso marka waxay qanacsadeed ku qasabtay oo in weliba si toos ama si dadban lagu qasbay in xogahan anigu qanacsadaan dad badan maan shirkada kale ee furan dhiskan la tariyaan u ahay qanacsada qaar baan package system-ku kala tariyaa in si dadban baa lagu qasbay markabkii balkiga waday loo shaqeyn maayo markabkii containerka waday baa si degdeg ah lagu shaqeynayaa xitaa handlinka marka la eego waxa qiimo jaban marka la handal garanayo balkiska sababtoo ah in containerku wuxuu ka kooban yahay 200 iyo 250 tan in inta lagu handal gareeyo ayaa 200 iyo 250 tan oo lagu handal gareeyo balkiga qiimuhu markasta wuxuu jaban yahay 200 iyo 250 tan oo lagu handal gareeyo balkiga waxa ta qiimihii handlinka ayaga ee ka timaada sidii bii wax ka hordheysay dujinta tani kaga howl badan tahay tanna way fududahay laakiin xaaladda marka lagu jiro dib weyn inay qanacsadeenii ku yara bushkareysa ma aha in hawshaad idin qabayna nagu badan oo dawladdu waa inay kala shaqeyso siyaasad jirtaa tiraahdaa waa run xaaladda aan ku jirnay annagoo eegayna waa in tartanka dawladdu waa sax oo tiyadu ku tartama alaabaha kala ku yimaada container laakiin raashinkii iyo wixii kale laga meermay sida loox casko kale loox casko bariga wax qori casbiri wax qeyo wax qaliyo wax kamida container kan ku yimid haduu balkigiisi ku yiman lahaa hadalkiisu noo jabnaa marka kan balka ku soo qaadin jaban yahay sooda container ba marag wax saabinaya balkaguna waa markab sida u furan oo alaab soo qaadanayso inta furan ba laga kariyo laakiin containerka cala container ba laga kariyo waxaan qaaliyay in container wax weeyo isagu containerka duridiiba ka qaaliyoobay hadayna cala container laga kariyo marna barxad furan ama balki weyn oo furan balkiisa laga kariyo marka qiimihii uu kala jaban yahay qiimihii handlinkuna uu jabanyahay marka waa inay dawladdu
in dayada kulli in la macaamishad ee toos la wali wasaaradda ganacsiga ee wasaaradda ganacsiga ee leed ministry ay u tahay in DBW marka inay bal kala shaqeeyaan sidii ganacsiga loogu ogolaan la wariba da intaan hubo in waxa wakiil ka maraakiibta ganacsiga kala soo maalaan ganacsatadi wakiilada ka ahana meesha ay ka baxeen waxa waa dakhli kala soo kordhiyay sadamka marka ku soo imanay waa run qanacsada Soomaalana ka wakiila laakiin kuwaasi qanacsada kuma ka soo yiki noqon lahayd oo suuqa ma si balaadhan lahaa oo qanacsadaas marka shaqaalo suuqa ka qaadanaya marka tani waxay dhibaato ku tahay suuqa shaqaalaha dhibaato ay ku tahay qiimihi maciishadana dhibaato ay ku tahay inay DBWL kordhisada taariifada iyadu marka awood mowlad iyadoo aanay golay wakiilado Soomaali horta waxay ku xiran tahay heshiiskii heshiiskii DBWL iyo dowladdu wada galeen wixii ku qornaa uunbay DBWL ku dhaqmaysaa marka hadii heshiiskii ku qornay taariifadu ku dhin karto daanu heshiiska ma arag in kulli baarlamaanka hadda waa ku hadal hayay boorin jiray heshiis la nooma keenin inay bal iyagu heshiiskii doontaan imka dowladdu wadaaday korinaysa taariifad wasaaradda maaliyadda dadka oo xukuumadda hadii korinaysa taariifad waxa qasba taariifadaasi baarlamaanka horta oo ila baarlamaanku ansixiyo taariifadaas ma kordhi karto marka DBWL maxaa diidaya in goos heshiiska ku xiran tahay oo waxaynaan inagu jaajkareen in aanay ahayn oo heshiiska ku xiran tahay balse baarlamaanku inay iyagu codsadaan in heshiiska inta loo keeno ay eegaan waxaan lagu qodobada lagu heshiiyay bal waxay ahaayeen miyay ku jirtay in DBWL taariifadaas ku kordhin karto mise kuma ay jirin wasiirko kale maran maqlayay malaha waxa buu lahayay wada heshiiskay ku jirto mar horay damcay inay kordhiso laakiin hadda inay heshiiskii ka muuqato heshiiskii cidii dee ku shaqalahay dadka wakiilka ahayd dadka baarlamaanku shakhsiyaadii buu ka tageen magar shakhsiyaad bay ahaayeen baarlamaanku imka 3 milyan af dhowr milyan Soomaaliland ku nool buu nimba in ka matalaa tusaale aniga xildhibaanka ii matalaayay dee aniga iyo intii soo dooratay oo dhan buu wakiilka yahay xildhibaanka adiga ku matala adiga iyo intii soo doortay oo dhan buu wakiilka yahay wasiirka laftirkiisa xildhibaan baa matala wasiirada laftirkeegu min kasta constituency uu leeyahay intii wasiirka iyo intii la constituency ay soo doortay xildhibaan baa matala marka xitaa wasiirka xildhibaan baa ka wakiila ilaa dhibaato wasiirka guri wasiirka gurigiisa cunto laga cunayo waxna way saameynaysaa oo dan yartu ma saameynayso guriga wasiirka cunto lagu cunayo saameynaysaa xitaa dhibaatadu waxay saameynaysaa ugu dambeyn hadii qiimahan kordhayo oo aan iska kordhin la joojin waayo dadkii ugu gudoodayaa qofka bini aadankii wuxuu ugu awood badan yahay markuu gaajoonayo cid ka awood badan ma jirto laba wuxuu ugu awood badan yahay markuu caadafadoonaya la ciilo u arkay in dowladdiisina wuxuu qabanayn oo wixii waxba ka dhiman wuu isciilaya labada mar wuxuu ka awood badan yahay bini aadanku ma jiro tusaale fudud inuu soo qaadano esna markii dagaalka dowladdiisa aad baray dowladdiisa aad baray taangiyaha haysatay diyuuradaha haysatay beebiyaha haysatay hubaysatay daa esna wuxuu haystay waa la garanayay caadifad iyo in la ciiray dadka iyo inay gaajsanaayeen baahnaayeen baa waxay keentay inay ciidanka intaa la jiiraan marka dadkanna haddii ay gaajoodaan oo la ciilo waxba kuma aha in dee allah mustacaanayay dadkan in ganacsatadan iyo sistemka dowladnimada in la jiiraay in dadka way u fudaanaysaa marka in wax kasta cagta loo dhigo dowladdu dadkeeda ka warhayso sida dowladdu dadkan ka timiday dadkana u shaqaysaa dadkayna ma tashaa marka dowladdiina dadka u dhibisanaato qaramada midoobeynta badan wax soo saarta warbixino sanadla oo ay kaga dhasho qiimaha maciishada iyo kororka qiimaha kale hoos u dhaca adu warbixin dhammaystiran adigoo dul istaagaya maciishada ama cuntooyinka aynu ka isticmaalo gudaha Soomaaliland ee dalkeena muhiimka u ah maxay imika horta si guud haddaynu isugu jamcino mar qiimeyntan waxaa samaysa saadaashan fo waa samaysa oo qaabilsan yuunta cuntada in waxa la yiraahdaana Fowpry Index imika Fowpry Index oo kale waxaa laga duulaa 2014-16 oo waa index kolba laba sano isku xiga laga duulaa percentage laga soo saaraa marka percentage-ka cuntada intaa markay ka hayd inta wixii ka dambeeyay inta ku dhaal leega markaas kale markay neegno qiimo kororka cuntada wuxuu bilaabmay 20 November uu socday 2020 November uu socday illa uu soo gaaray allahumma saxanada imiko u marayo tan imiko ka markay noogno guud ahaan marka sanadkii hore bishan marka loo eego sanadkii hore wuxuu marayay 100 marka loo eego labada sano laga soo gudbiyay 25 oo micnaheedu yahay intii labada sano marka loo eego 35% oo marka 100 meel 35% ku safraya hadda ay noogno bishan January kaliya uu kordhay hadana oo 36 ku marayo bishan kaliya kaliya waxba ku biiray hadana hadda aanu midmid kala qaadno kala tusaale ahaan bariiska oo kale
waxay saadaariyeen oo Allah mustacaana sheegeen in briisku wax soo saarkiisu waa intiisii buu yahay een stockiskii wuu buuxaa laakiin dhibaatada waxay sheegayaan in dalabkii briiska ku soo dhacay badan ka badan inta soo baxday supply iyo demand baahida iyo dalabkii baahida loo baahan yahay briis baa waxay ka badan tahay dalabkii suuqa yaal taas qiimaha kor qaadsa waxyaabo lagu sababay inaan ka mid ah tusaale ahaan USAID-na qiimeynteedii 2022 ku sameeyso kale galleydii Mareykan soo saarayay iyo tiijina soo saaray badankaga Jiina qaata Jiina 3.5 million metric ton buu bereer qaadan jiray halka uu imika maraya 25 million metric ton u marayo marka dad badan oo galleyda isticmaali jiray waxay alternative ka dhiganayaan briiskii marka dhimaankii briiska kordhaya taasa waxay keenaysaa marka inuu briiskii qaaliyo sonkorta oo kale saddexdiisii nagu dambeysay wax soo saarka sonkorta hoos buu dhacay sida FAO ku sheegtay warbixinteedan ay soo saartay June 21 markaas sonkortii hoos dhacday maxay keentay inuu qiimihii sonkortu qaaliyoobo shayga u qaalisanay imika suuqa imaadaa isna waa sonkor sidoo kale qamadigu isna maxaa ku dhacay in wax soo saarkiisu waa intii laakiin se dhimaanka kusoo dhacaya dalabka soo dhacaya badan taasi maxay keentay hadduu qamadi qaaliyoobo daqiiqnimo qaaliyooday baastan iyo qaaliyoobada qamadiga wax laga sameeyay daqiiq iyo qamadi marka imika haddeen isku soo duuduubno bariisku inta hore ku qaaliyoobaya 22 in daqiiqdu sidoo kale baastadu inta sidoo kale sonkortuna sidoo kale inkastoo la saadaarinayo in production-ka sonkortu ay weliba warbixin aan xalay arkayo kale ay sheegayeen FAO in qiimaha sonkortu laga yaabo bisha labaad oo kale in stock badan oo suuqa yaala la soo daayo oo stock dunida la isku dayo in la yareeyo inta production kordhayo oo qiimaha sonkortu hoos loo soo dhigo insha Allah ma jiraan warbixino iyo saadaalo dhinaca Soomaaliland ay xukuumadda ay soo saarto oo ay ka galiso waxa dunida ka dhacaya waxa gudaha Soomaaliland laftiisa ka dhacaya markay noqoto dhinaca macaashada haddii ay sameeyaan had nooga sheeg kartaa haa way jiraan oo wasaaradda maaliyadda soo saartay intaan ogahay saddex bilood la soo saaraa in lifaaq wasaaradda miisaaniyadda waa la soo raaciyaa isagoo saddex bilood laana mar waa la soo saaraa mid waxay smaaj kareynayaanba kayitu iyo laa masacana 9 bilood hore 21-kii iyo iyaga FAO samaysay aad bay isku maaj kareynayaan oo waxba kuma kala duwana oo FAO sida u sheegtay inuu bil kasta qiimuhu kordhiyey wasaaradda maaliyaddana u sheegtay inuu bil kasta qiimuhu kordhiyey laakiinse waxaad moodaa inay ku kala duwan yihiin 22 oo kale iyo 23-ga oo wasaaradda maaliyaddu way sheegaysaa in qiimuhu kordhi doono oo la sanadka 22 oo dhan kordhi doono in wasaaradda maaliyaddu way sheegtay in FAO laakiinse sida u sheegtay waa somehow extreme iyadu oo inay xaaladu daran tahay bay in ka dhigtay oo recommendation-iska soo jeedsa oo kale wax ka mid ah inay wax feertaan in wadamada in soo koraya soona dhibaatooyinka kale waxyaabo keena wax ka mid ah dad badan oo wax beeran jiray qofku kaliya markuu wax beerto kaliya wax beeran dad badan buu quudin jiray dunida dad badan oo wax beeran jiray oo liba wadamada soo koray waxay ka guureen Allah mustacaanayay magaalooyinkii soo guureen oo waxay beerani wasiga yimaadeen marka dad badan ay quudinayeen waa la waayay dad badan quudinayeen wax lagu quudiyo baa la waayay marka xaqee loo ordayaa dunidii wax soo saarisay dunidii wax soo saarisay dhulkoogii ay beeranayeen iyo dad kororka dadka markasta wax badan kororka dadka dhulkan beero wax soo saarka beeruhu sidoo u kordho iyo dad soo kordhaan kororka dadka ka badan marka dhimaankii baa markasta badanaya marka waxay FAO soo jeedisay kale in wax la beerto inagana xukuumaddeenni de kharashaadkii laguma jahayn beero oo kharashaadkii wasaaradda maaliyadda hadii la gelin lahaa extra baa uga dhigtay FAO recommendation-keeda la qaadan lahaa oo beero la gelin lahaa waxbaa jiri lahaa tusaale ahaan imika qiimuhu may ka dhimeen malaha in 10% weliba 10% aas micno burana samaynayo tusaale haddaynu eegno 10%-gan haddaynu xitaa la qaadno riidka baarlamaanka iyo faaryuga dawladdu cashuurta jaangoyso iyo riidka baarlamaanku jaangooyo inkastoo aan sanayba xukuumaddu riidka baarlamaanka iduma farigelin karto faaryugu miyuu wax ka dhimi kartaa 10%-ga xitaa haddaynu la qaadno riidka isku qaadno halka tan ee bariiska ah inta laga dhimay haddaynu calaa kuntan kiishu dul istaagno sonkorta 2,000 shilin baa laga dhimay gebigaba khabtada sonkorta dowladdu cashuurta ka dhimtay 2,000 shilin marka 2,000 shilin bay qanacsadii cashuurta laga daayay qiimahan kordhay intaa leekaay muxuu uga dhigan yahay marka qanacsada iyo dowladdi bariiska 1,900 shilin baa laga daayay xitaa marka inuu riid kala qaadno 9 riid baa ku dhacay sodda 9 riid baa u kala duwan mise 8 riid meelaha roughly 8-9 waa mid riid baa ku dhacay baarlamaanku dejiyo oo baarlamaanka iyo duty-gii faaryuga wasaaradda maaliyadda marka intaas dhan haddaynu isku qaadno bariiskan isna wax laga daayay 1,900 shilin daqiiqda waxa laga daayay 1,800 shilin ta waxaas markaa micno buuran uma samaynayaan waxa ka qumanaan lahayd in wax buuran laga daayo
in kharashaadkan loo jeheynayo meelo kalena in beeraha oo at least beerta raashin ciidankanu la soo saaro kalluunka ciidanka badan la galo kalluun la soo saaro wasaaradda kalluumeysiga iyo waxay noogu filnaadaan de oo bal at least wax qabtaan oo kharashaadkan wax soo saar dhab ah inuu arkayno loo jeeyo dadka waxa weey maalgelin dadkii kalluun dhiirinayaan at least xitaa loo qaybin lahaa beeralayda kharashaadka loo lahaa bal idinku cash crop iskan degdeg suuqa uga gali kara tamaandhada iyo kaarootka basasha iyo saladka soo saara oo lagu maalgelin lahaa oo bangiyada xitaa laftirkooda lagu qasbi lahaa yaa oo imika bangiyada la oran lahaa sanad bangi dowladba shad ka qaata ama liisa loo oran lahaa waa cidan aad wax maahayna soo ta bangi salaan bangiyadan qaar buu ku jeegay qofkii kun doon mushaarkiisa ma dakhli ku sii billaahay ma wax maahayna dadkeena dakhligoodu rafli ma isku celcelis miyuu yahay kun doolar ma dadkeena dakhligu wuu isticmaalaa 300 dollar 200 dollar in lagu khasbo dadka ka qanacsan Soomaaliland qof kasta bisha 300 dollar soo gasho waxa maaynaysa oo bal siyaasad bangi ama xeerar bangi baarlamaanka iyo dawladdu wajahan gooyaan oo in ribada ma intaan isku qabsan oo bad qofan aad waxa maaynaysa waa ayo waa reer Soomaaliland dakhligu haysta waa intii oo nidaam kharashaadkan lagu jeheyn karo oo dawladdu la tamaadaabay in ahayd halkan ay kaliya lagu jeetsanayo xilligan ma xilligii aan waxan qabaa in la maarin lahayn in maxay ahaayeen ma in miisaaniyada waa xilligi marin hag siyaasada ma fiscal policy lagu sameeyay lahayn miisaaniyada iyadoo maciishadu sida aan u sheegnay maraysa halkii ugu sareysay oo dabaqadana dadkii kala noqdeen in suurtagal ma noqon karta in xukuumadda Soomaaliland ay la soo dogto raashin oo idan laftay day iyo shaqada noo horta waxaan arkay dad badan oo fikrada qaba laakiin dadka fikrada qabi dhowr shibi seegan yihiin waxyaabaha ay seegan yihiin waxa kamida marka koobaad Allahu musta'aanayay hadii ay xukuumadu raashin soo dejiso waa individual wakiiladi raashinka waxa soo dejiyay qanacsata badan qanacsata badan waxa yaqaanaan sida loo qoondeeyay deegaan kasta waxa gaaray sida loo qaybiyo oo in allocation distribution noqonayo qaybin qoondeyn iyo qaybin hukoomada way ku adkaanaysaa maadaama kreditay shireebay u qoondeeyay shireebay u qaybinaysa wada imika in heeban ku soo dhawaane hukoomada miisaaniyada laga cabanayo aba sidan ay u maamusho leeyahay ama mashruucyada kale dalka deegaanka u badisay tabal hukoomadii raashin keentay oo kredit qoondeyntii iyo qaybintii ku ah waxa ma ilaadu fikirtaa tab marka hukoomadii bulshada la oleynaya ama aan u maleynaya qofkan ku talanaya mid kale jirta haddii hukoomadu raashin soo dejiso waxan qanacsan badan ma ka shaqeyn jirtay qanacsan shaqaale lahayd ashur bixiyaal bay hayaan meheradeeda kaga jireen da wax suuqa ka baxaya marka team dhakoo hadan oo circulation kale lacagta kii qaadanay waynu meesha ka saareyna number 3 suuqa qasigu waa xurbayna oo sharciyeyna sheegaya di xurriyadiiba iyadna meesha ka saarnay laakiin iyadu qanacsadan waa lagu daba galaan war xurriyadan ay leeyihiin in xurriyadkii loo bedin di xurriyad ka sanwaanka saxafadu si xurriyad malah la si xurriyadda dadnu xadidanta qanacsanaanta xurriyadda shalay si xurriyadda loo xadidayti xurriyad furan laga daayay suuq qanacsigu waa xor waran hadda xurriyad furan yahay noqon xurriyadda xadnaad sidoo xurriyadda hadal ku xadidantahay xurriyadda saxaafaduna ay u xadidanto kan aan ugu dambeyn aan ku soo dhawaano gnaanadka aan barnaamijkan aan maxay noqon kartaa aan kala soo jeedinta aad u dambeysa saay xagana xagoo noqoto ilkana nabad galaan no arkan waliba waxa qumande tala soo jeedin mar haday noqoto meela intii hore midan baan soo hadlay tala soo jeedintana de inaynu intaas wax ku dhawdhow ama bal wax maad kareynayaa inu sheegno nanu dhowr siiba soo jeedin laha dhowrka sheen soo jeedin wax kamid horta number 1 waxa la joogaa waqtiga wasaaradda qanacsiga ay seen price ama xadidaad qiimo ku sameyn lahayd maciishada wada dunida way naga arkayno qiimeyntii foona waynu sheegnay wasaaradda maaliyadda laftirkeedu waxa tan sheegtay 2022 qiimaha in raashinku oo miisaanadu wax soo lafaaqeen inuu sii kordhi doono marka hadaba si aanay dan yar tan meesha uga bixin dadkan dabaqada dhahay xitaa inuu mushaarkoodu la kordhin xaaladahan jira ee shaqaalii kamid yihiin xuquuqsatadii kamid tahay iyo meesha inuu bixin waa in bal qiimaha la xadido si taas marka uu hirkasho waa in wasaaradda maaliyadda iyo baarlamaanku wada shaqeeyaan sidii miisaanada cashuur oo dhan lagu dhaafi lahaa walaab tahan bariiska sonkorta daqiiqda iyo saliidda gebigooda wax shuruud laga dhaafay 100% inay in baastada oo kale in cuntada ciyaalka caanaha
weli waxa cuntada ciyaar kan 100 xabo ku wala gudro baastada iyo caanaha iyo waxyaabaha kale cuntooyinkan edible goods kale ilaahda mucuud cuntooyinkan Allah mustacaanayay in hariko iyo beans iyo waxaas kale laga dhaafo tariffiska oo cashuutan custom ku dhacday kala duwan yihiin midna waa custom duty oo rate iyo value customka ka soo baxda midna waa riidanka waa 8 cashuurada kala duwan ee tariffiska 8 cashuurada kala duwan tariffiska laga dhaafo ina soo baastada iyo caanaha kale iyo idibal cunooyinka Allah mustacaanay kala beeniska iyo helikob iyo waxaas oo kala laga dhaafayna cashuuraanta 8 taariif ee kale ku dhacay ee tusaale hadaynu micneyno kala sayid tagasle harbor tagasle ee municipality tagasle ee kooki dowlad hoosale ee Allah mustacaanay development tagas ee administration tagasle ee business tagasle ee stamp duty tagasle waxaas oo dhan iyaga in zero laga dhigay iyaga marka wixii baa soo yaraanaya marka halka ku jirta maxaa la sameeyay dowladdu cashuur ba ka baqato ma waxa la sameynayaa tabaqadii dhexe ee dakhligoodu wanaagsanaa cashuur ba ayagu cashuur ba fiilku ma waxan wax af qalaad wax lagu raadaa marka la qoonaynayo tax expenditure ba lagu raadaa oo tax expenditure waxa weeyii in marka dakhliga la joogo waa in marka kharashka la joogo waa lacag dadkan jeebadooda hoggaan lagu akiyo oo cashuur ka soo la dhaafay waa lacag jeebadaadu ku hakatay marka nin la damid lacag jeebadiisu wuu ku hakatay kanada waa laga daba tagaya xagga lagu badeynayo cashuur iyo wax la sameynayaa tax measurement oo salaad qof kasta oo dakhligiisa bilaha oo shaqaalaha oo dakhligiisa bilahi ka sarreeya $400 waa wada inuu isu soo qaybsado fayidkiisii waxa la kordhinayaa Allahumma sana cashuurta oo haduu ahaa 6% imka xaggu ka yahay 10% baa la gaarsiinayaa ka sarreeya kun gaadhana 10% ga looga badinayaa 50% baa la gaarsiinayaa ka 2000 yahay korba asaas loo sii wadaya marka dakhri halkan ka lumay dowladda bartan ku soo xoroonaya number 2 leeyahay wax jira number 3 qanaacsatada inaan la deen ay waawayn shirkadaha waawayn bakhaarada in wholesalerada ay waawayn iyagana wax la sameynayaa in la kordhiyo in macaashkooda kale oo inaga dowladdu darna dhibaatooyinka jira waxa arkaysa dunida waxa jira personal income tax oo soo gala meheladaha kooban ee yaryar business tax oo soo gala oo laga qaado dakhliga soo gala shirkadayaasha iyo meheladaha bakhaarada waawayn iyo corporate tax loo qaado shirkadaha waawayn inaga waxa shardha ma cashuur ma laga qaado la yiraahdo macaash 10% in wixii la kala diibo oo talan bakhaarleyda macaash laga qaado wholesalerada laga qaadayo xagga uu 10% ka yahay la kordhiyo 15% laga dhigo madama uu in iyagii baa la ilaaliyay haddii dowladu u tirayso cashuurta loo jibinayo in hadii danyarta cashuurta laga jibiyo xukun kibsan miisay meheladu wax xirmaya iyagii baa loo danayay iyagii cashuur dheeriya laga qaado oo 15% macaash kale laga dhigo shirkadii waa inaa corporate tax ka ahaa in laga dhigo 25% ilaa 30% laga siiyo sababtoo ah cashuurtan imika soo cashuurta ugu badan dadkeena dadku ugu badan cashuurta bixiya wadanka haddii ahaan iyo tiro ahaanba adeegyada cashuurta lagu qabto dadka ugu badan ka faa'iideysana waxa ugu badan adeegyada cashuurta inta ugu badan dadka ka faa'iideysana dadka labad ammaanka oo kale aniga cashuurta laga qaado ammaanka lagu bixiyo iyo ninka talasoon ninka talasoon baa iga ammaankayga baahi badan tahay ninka daabshiid baa iga ammaankayga baahi badan ninka samkii baa ammaankayga baahi badan tolan Omar iyo Maweer iyo dadka tiim cuntada raajiso iyaga ammaankayga baahi badan marka in iyaga cashuurta lagu kordhiyay danyarta waxaan lagu jibinay xubay ammaanka iyo u baahi badan in iyaga kor loogu qaado marka corporate tax-kiina teed dhibirta la gaarsiiyo marka cashuurtii halkan iska dhintay si aanu kharashkii iyo dakhligii miisa ay wasaaradda maaliyaddu ay miisaanadku dusay aanu fagaag dhexdeeda ka iman waa in cashuurtan laga kabaya markaasna shayga labaad oo talaynaya waxa tahay shidaalka oo kale in xukuumaddu ay isku daydo iyagana in cashuurta in laga dhimo weli cashuur badan intaan laga dhimin horta waxyaabaha muhiimka wax ka mid ah imika maalintii dhaweyto shidaalku qariyoobay kale in maalintii tusaale ahaan in maraykanka waxa xusuustaa in cidii ugu badan propaganda fidinaysay tetris iyo wakaaladaha wararka reer galbeedka wax fidinayay caawu ayuu fuushku weerarayay Ukraine hal mar baa qiimihii saliidda qeyrin dunida uu ku iibsanayay 882 ka tagay within 1 hour wuxuu gaaray $96 isla subaxnimada waxa soo toosnay 10 kala tirada shaqada 7,700 800 shilin oo dunidii shidaa kan maanta qaaliyoobay wari inuu soo gaarin babe waxa uu buu qaaliyoobay wari waa kii qeynay wala ma soo safeeyne maxaa keenay inuu inta keeno mid kale dad dhibaato jira wax tahay isla maalintii buu shiimu weerarin Ukraine 7 saacadood wax ka yar shidaalka 96 door mariyay wuxuu ku saliidii qeynay 96 door mariyay wuxuu ku soo noqotay Allahu subhanahu wa ta'ala $90 cid kasoo google garan karta oo crude oilka price naga iskiisu waxa imi kadii google lagu qoro la arki karo cid kasoo wax la arki karo inagana mu soo digin
ودواهي من أما أشقري لإنسيين وقادنا من أوبنوبليشنا إن كنت إن كان حسيت إني كنت كان جيسي قيمه دواهي واخن صار عم قيمش هذا دواش ودعوى دولا دخلنا حيا والله صعدت دولي ده مصر تو ضل أشقر السوق تعالى شد السوق يبقى أشقر هو من بليشن أو بروباغاندا أي عدد في الصف عندك ما كان جيس مريخ شنان كم قال يومين جديد إن كم كم حد جديد سكر قال يومين صالحان إن شدا كان تيار الله وحري يكلا وارهم إن هو ده ووف يعني هاي لكن حد ذكي نمر خلاه يقو أو واحد كفكر يعني دخل وين هو ده كل عيه وده ذكي اللي جيب سنة يكلا واحد نقول حريان نعتقد كلام مر خلاه يقو شدا الستاندر له دخل وجه هو ده دي دنيا الآن هو ده وسخين هير قاعد مثل مره كان هو ده يتشين عليه هو ده أنت قبنا يجا وسخين هو مر له قاري مر كان إنها جم حاله ينولي هاي هو ده هو سخيننا هو مر كنا لديدين هو ده نوسخين هو مر كنا كحرام دروس وتوسخ يعني ونقيم تنا نوسخيننا مر كان إنها مره كان إلا جور مستعمل يشتغل كان دخل قبضان ولا أنت ورشدي سترين ciin weeyad oo shidiga jireen yurubaynta ilaa shidiga jireen marka inaga markan standard kan dunida ay dajisatay maxay nagu qasbay horta heerkooga markii in soo gaarnaa inuu standardada dhiganatay wali heerkooga ma inaan gaarin marka shidaalka la keenaya ha noqdo xitaa kugu dakhow badan dadku nu wanaagsan yahay haddii dalkan ii itiinka gaariga aan wax yeelinin ijiiga gaariga hadduu xireen yahay laga day waa sax laakiin doon shidaalkan ijiiga gaariga wax yeelinin hal la keenaa uu qaba maadaama qiimihi soo ta marka suu naftu qaliyooday warshadihii allah mustacaanay furun waxa ku shaqeeyaan naftu wiil qaliyoobiya warshadaha la yiraahdo nasiyaa electric bill-ka electric-ka ku qaliyoobiya biyahan la soo tuuray injineerada ku shaqeeyaan waa shidaal basaskiina qaaday waa shidaal marka waxa soo dhamaayay noo jabaya marka ay kala laga eego faa'iidada bulshada yaa laga eego nin qanacsada iyo wadanka wax naga iibsanaya haama gaar ah inoo dhisno toobiyo kale wax naga iibsanaya soomaa standard bay naga rabtaa soomaa hama gaar ah inuu dhisno Itoobiya oo shidaalkeeda lagu dhoofiyo shidaalka Soomaaliland haamiisa haamo ugu waran haadaan shidaalkuna soo galo shayga saddexaad waxa weeye kayd raashin lagama maarmo dawladdu waa inay yeelataa kayd raashin oo waliba dhiri gelisaa dalaga dalka dadka lagu jiheeya wax soo saar oo imika qanacsatadii loo fududeeyaan dhulkii dad baahaysta dad buuxday dadkan laga qaado ama dadkan maalgelin la siiyo oo bangiyada maalgelin looga qaado oo bangiyada lagu qasbay in qiimaha maalgelinta riidka ay saarayna jabiyaan in qofka shuruud ay ku xariyaan yareeyaan oo beerihi la maal gashado oo dadka xitaa qofka dhulka maal gashin waayo laga qaado dhulkan day dad dhulka maal gashin in soo saar la siinaya ama la sameeyo ganacsatada hantida haysata iyo beerileyda la isku xiro ay wixii wada maal gashadaan oo si marka dalagii dalku inoogu soo baxo salaan imika mareekanka briiska la cuno iyo geed la cuno wax badan galay la cuno iyo qamadiga la cuno inaga maxaa briisina ugu salaaday inaga ba galay qamadi beer karin iyo garow marka markasta gelidan badato cidan wax jeeyin kartaa waxa weeye xukuumada oo hoteeladii la soo kordhiyo farsamooyina noocyo kala duwan oo gelidan loo isticmaali karo oo saaran galowda 100 nooc cuntada loo isticmaalo inaga wari waxna isticmaalnaa tii ugu yeeshay inuu gaadho inna wajadna abana sidii macaan lagu daraya intaas oo malaq wax jiray galay waxa jira iyadoo in Allah mustacaan aaday in iyadoo kaloon lagu sameeyo intaas uu nooc jirta marka dheeladeenina way la keenay doonaan ugu dambeynta laakiin balwarta dalaga habato in meel geeyo ka cuntada kale wax naga timaada way Itoobiya marka dalaga in taalahan dadka ay ku galay noo dadka ay ku wadanay ku xashayaan uu nagu qariyo wadanay marka dheeladii way diinay waxa nagu yiraahdeen sadex 2000 shilin baan nagu biiray shay kas item ka soo wadanay lucun 2000 shilin baa lagu daray waxa ku sameeyeen caana iyo galleydan iyo qamadigan iyo waxaan cunaynaa bad hubi Itoobiya noo imaada Itoobiya nada war baxad cadan marka inaga waxaan soo saarnaa suu inagu jabo marka aanu inahan soo jeedin lahayn waa inaha aad iyo aad ayaad u maasan tahay dawdeel ka soo xoha dhaqaalayahan Cabdiraxmaan Maxamed Ibrahim oo marti ku ah barnaamijkan gaarka aan ku eegaynay bal waxaas cir barka keenaa sida loo doojin karo iyo qodobka aan kaas intan barnaamijkaasi mid la kulmi doono waana jacdaan unaayo iyo dhammaan baakhirta kale gala qayb gashay waxa ku dhaafay sidaas iyo mid kale salaam alaykum aad ba maasteraan.